si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta kalamaan ee radio kulmiye fadlan subscribe saar channelkan koonkan aadmiga jooga qof kasta qurbadiisiyo kaskiisu hadlayaaho dadku waa kalamaan hadii aad kululaato hal boodin kashe kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan wixii kulan wanaagsan qaarba ko hanaye haka soo min dhageyste dadku waa kalamaan intaas waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kalamaan kalamaan ala war idin haya maanta aadan u araysana dawladda Kenya waxay tiri diyaarad Soomaaliya ka soo duushay oo wajeer lagu soo silcin Kiniya kama soo degi karto korkeedana ma mari karto waa ku faraxsana mar baa hadii shacabki wajeer lagu silcinayo madaxdu ina iska dul marta qalada bay baahay arabta dhigi jirta kama naas la baasmiya warnimay wani warsiin haye madawiin huru kenyata heesi may arega saasana irka saw aniga malihi weeri madawiin farmaajo sun ka daba gaadi badda saw aniga malihi yeeri huru kenyat bi ingala wara an la nagadi hadana ninki doof ku yimid bay geeru dibeysa yeeri farmaajo sun markala gundidi miyay dimishadu iqontaaye miyan dig bahay kadiraaye badda saw aniga malihi yako koobi horta waa sax haduu huuray irirka soo anigu malihi badda iyo dhulka soo anigu malihi inuu yiraa farmaajo laakiin waxaan aaminsanahay dulmiga ay Kenya wado doqonnimo anaga ay naga garatay baa u sababa horta Kenya doqonnimo naga dareentay waa xaqiiqo sababtoo ah shacabka Soomaaliyeed aws laga soo gaday bay daaqan maalin kasta markana waxaan dhihi lahaa daandaan siga soo batiye sideenu u dabacsanahay dad baa ugu tala galay dibiga magaciisa iyo duulanka maxaa kulmiyay oo kaalay Kenya awl badan isku haysanay uura Kenya tii markuu afgana ku haysay ayaa u fasaxay war ninka madaysaa isku waafiyeen faraaka qaad asaa soo turjumay arhoo ninkiisiis laga arka ushiis lagu tuma ninkiisiis laga arka ushiis lagu tuma war maanta iyo ala halkiin wuxuu weegyahay halkii muuse mar qaloga daray tana halgaysa caasimadda Soomaaliland waxa laga taagay calankii gini oo lagu xardhay mujaahidkii Faisal Cali Waraabana wuxuu yiri maanta waxaan joognaa barigi Mareykanka daalaha laga dumiyo kale sababtoo ah dalkiina qoonsadaba qolada la jaarkanahay xiriirkaaba u taraysa marka hotobaga firma lagu soo rogay ana cun qabateyntii Mareykanka kulba soo rogay jiray oo Iraq ku qaan jiray iyo Iraq ayay nolay marayaan horta anuu gabar aashigina la yiraabaan aqaan iga Sterling kana barban maqli jiray ee aduu ganigaana sheegaysa manin baa misawana war 20 kii shilin oo Soomaaliya gani loo oran jiray naga oo walba sax meesha kuma haysaane waa ganigi ciitaafka la siinay weeyaan kani ha meeqa ganiga antaraafka la idinkasi warar ma isiin wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya maanta safiirada adduunka ee Soomaaliya joogay safiirki ganiga jiray war safiirkayga Soomaaliland ma ku jiray war dawladanka hadlaya ganin awran xir la lahayn in dhageysta warka wasiir Cawad safiirada la kulmay wuxuu sheegay Soomaali dadka qaybinaya ay jiraan haye adduunkuna uu ka digtoonaado haye laakiin waxa la yaab lahayd ha markii uu yiri ha raisul wasaaraha Soomaaliya ha 2019 uu dalka ka maqan yahay war galmad ugu dowlad kale uu aqoonsaday wasiirka raisul wasaaraha galmad ugu jawaayay wariyaha magazine la ayni kurbroog antiisan taladan diibna dalka shalbara war wasiir Cawad kulankii maanta uu safiirada la yeeshay iyo khamiistii markii uu xiriirka u jiray dawladda Gini labadaba wuxuu isticmaalay dawladda ku meel gaarka goorman ku meel gaar dib ugu noqono federaal baanu hayne war adeer wasiirkiina afkiisa iyo lagiisa ismaqleen war wasiirka san hamado haytan hilmaami hadal ku majro hilmaami hadal ku majro naad erwaye war war ma haysana sheekh abwar raisul wasaara qeyr oo sharay khudbada jimcada uga hadlay xumaanta qabyaalada ayada quraan iyo xadiisna soo dalishay uu samareeb u jooga waxaana u socdaa galkaye dibadda sheegaysan ma jiro war ninka soo dhuusa mareeb tawan magac muu yeesha hore waxaan u ogeyn Dr. Sheikh Razzaq Shakir iyo Sheikh Madaxweyne Xaaf haddana waxaan noo keenay Sheikh Abu Razzaq Khair warlan yaa walaal Hilmaan san tajirta galmudug hoobada saata maylikin jeey maalang Mahmud
ahayd hindoos goobay intii isku aro ijaasi kasee oo falaas sheeg nagoo falaas abwaan nagoo idinkii yaala war baarlamaanka maanta waxa ka hadlay xilibaan abwaan abdishir ayar jicil war ilaahay ka cabsa xilibaan nimay iyo abwaan nimay ayar jicil ismaraade war hadda sheekh loo daraayna dhageyso gal mudugseeday he waxa uu yiri waxaan ka dalbanayna inay dul wasaar qeyre inuu baarlamaanka hor yimaado ee u cadeey mowqifka dawladda ee badda Soomaaliya Kenya nagu haysto hayaa hadda loo yaaba bad kaluuba galay oo maqayru baarlamaanka uga yeeray war baarlamaanka markii faad loogu wacay waxa ka dhacay waa loo ogaay marka xilibaan abdishir ma hadduu qeyr u wacay xilkiisa ma rabo miya war war ma haysan qaramada midoobay waxay tiri 10 kii gabdhooda afrikaana lix kamidii maqaarka iska fiiq oo waa is cadeeyeen war may dheega jiray ka doran ay godob gooyi waleeri ada bilaan lay sheego ay taana magalki bay sadayo hay meeli lijeed ma gorada wana gabar baa waxay tiri maxamed cali markaas baranaynay wuxuu eeka ciyaariyanka bogba maanta wuxuu eegayay ciyaariyanka roney war waa ka soo jawaabay wuxuu na yiri gabar quruxdeedu make up tahay dhirirkeeduna kaba taa kale yahay maxaan kala hadlaya warniga ka xishooda gacantii koowaad uu marayay wali lama gaarin awgii lagu war ma haysaane jubbaal mid ka dhacay maxaa ka ogtiin oo yaasi dhaqanka xildhibaanada soo xulayay waxa lagu soo dayalka casay ninkii la dhigi jiray oo qaaday ruux ruux ruunay ruux rigde rig war waxaad ilowday samsamay balisar balisar samsamay balisar balaay ku saart makaasi oo dhaqameed ka dhigeen war war ma haysaane waxaas wax ka daran ba kismaay ka dhacay nin wariye ah sawir musharraan asayid ahmed madoba ahayn comment uga dhiibtay facebookis shaqadii laga jooji masafurisna waa lagu xukumay horta filimkiisa dhahay kan aan mid kala baxay wali kismaay ma ka socda awowgii lagu shaw kismaay waxaad u maleeyay in galmudug war war ma haysaane dilki bajajleeda soo laabtay maantana askari military ayaa hal bajajle qalaf uga sii war military ina ma bac ka siibay noqdeen war dagoonka kana oo iidan oo bac seen lahayna ma bajara war wiil maleeshiya ah gabiyay ah ka hadaan soo gatiyo booshka araxdaaba dabadeedna inama ha kufsado soo askari ma war mid kale wuxuu yiri shacabkan ta chuubka wada cadaw jawanka jirin karin xaqoodi jiladkiina laga xiray kuwa si jirdilaya ma ku jimicsanayaan war mid kale wuxuu yiri shacabkan la dilayo la siiba beenaya kuwa si qarxanaya ma janay ku tagaya koo kale ma aray bajajka baas yaraay baalgamo dadna yaraay baakasi haan leeyo madib basiyaan may lijeedan leeyo waxaan maqli jiray abdullo ku yiraani waantaan aan daga sheegtaa maalin kasta maxay tahay kugu fugate intaan la jeebayn wariyana yagnaato horba ma jeebayne war kala maanay maanta balad iyo baadiyo baana warkooda idin hayay dhageys waxa la yiri miy iyo magaalaba ana helay xogtoodii i dhageysta hadalkaygu waa laga marmaane haduu darawal xiiqsan bajaj waalan kugu qaado oo uu jagboontiga xirnaa orod ku soo dhaafo askartii xanaaqda markaas uu ku dili mayso waa la hubaa oo ciyaarta meesha ka dhicisa uu ku dhiman mayso agiigu war hadaad dhimato meeqaan asle war kale ma noo haysa war anaa idin ka dharjiray waxa kale la yiri allah ayo cadaadiya maxaa qeyra kala haysta sheekh shaakir iyo xaaf kursiga ayaa u hari doona horta macallin maxamuud asaga ayaa xilka u dhiibtay jubbaland farmaajiya galmudug yaa gardaran mooy muqdisho sajidad kan xirxiran yaa furfuri doona kan yana maxay naga rabtaa yaab la ama kaagiye muuse iyo xisbiga wadani talo yaa u garnaqi doona imaraadku lacag waa baxshay dani miya qaata iska daa siyaasadu soo waa qaal ma rogotay bari bay dhibaysaa ninkii maanta xogsade baarlamaanku mahmahda waatay ansixiyeene waa maraad ku kibirtay maraad codad u weysaayeen been lagu qadeeyana walaal lagu cashayneyne intaasan ku soo koobayaan si badin warliyo waa runtaa wax la yiri waxaas la yiri wadani Soomaali way diisan maayay haduu igla soo weecdo weeye iyo ha hadaan iraa aniga baa waalan maxaa wacay waxaan beenahay wuusan iyo wadin wariya sunha lagu qasay ari duritaan ba kugu nacay Soomaalida beenta sheegaysa anuu kuma jiro run aadan ku sheegay casharkan ku dhiga xifdi warnimi oo ilagan sida mudan yaal hoban erno uniba madu gubo ku fadaana haani garad madiidina anantina erang mooro iska ruuriyeen lanki magajo mahbuusya mayo wili balayin ogaada isna taas warniya waxaas wax turjumaan baahan way yaa dad maranaatiina waxa la yiri qaajada aan ba qaadane qadfki qiilma loo hela iga ta qaajo kula qaadamay qori xarabeele war waxaan oran la animayo ha orana dhex saaxiibo arigayga ardaalkii luunsaday ina qiran waayay ayay maanta igu leeyihiin geelku aamina war mahka deera shiriibka li leeyay meel say u taal aalo layaal meel say u taal aalo layaal ee baa
والله شر ما انت شرفتي لقى قاري ورجال إلهي كمسية ما انت هل إرمان بوسية وقاس حزر رئيس الوسارة غيره روح صماليه كم ماذا هل إسي يهو إسكم حكتي وقاس كده يخصيصنا وارماه ماذا قد ليه لو صماليه ميك ماه ماه داسه حبسينا هلا لسيس ده رئيس الوزارة والك حبس دائرات والوركة اللي قد حقلين لنا لقيسة رئيس الوزارة غيره كدبنا طوبتو وتقاتو هاشي لسي هل دبانا دي قوبتا جوغي ايو عاني هاشا وقيب شي وي وذاقين سغي حل دبانا دي ورعانا حل ما سالت مقدر قي كل ايبا انتين لما دي انو لكسعتي وي وذاقين ورعانا بدنا هاشو اما ما انديق ماشا لقو مالك لان هجاوه اللي مو داقاك لكل امي حالي امن لارن تب رئيس دان مقار جانا هاد قادة دان اتمي لي اجي ما انديق اما اي اهد ورطاس امن دار انتين نيو ورعا ما انديق دات خدم اي كده حيسي سياسين تخليم يا مالي غير اللي سيا سقا ويدي ورنبا انو راقل مدقو حاندي لها بلي هادن كواحا اقول لي تا دات كان واحد يسكرين وحنا اللو دسكرين وادو قايدين مددو سكد بلا بلا بنا مامل كيور اسمي سيما لحوين حسن شير هادنا واوكتين حسن كي كلا انتو كوم مغيي هاي وهابين بتولو هو ينيو مركا دات كا وريرين ني هاداد واحد يسوا ويدين اقبلا ان واحد ليدين دسو الله كعفية دات كان الرون الربان ورورنا يسانا قل مدو رك بدن عيا السوشر رعي ورحيلك حاف والو ترتمى يا يا حيلك الدكتور شاكر يا وترتمى ورورك انا قد حقلنا اي دغيسو لكن انا وحان كتلين لها من دتك قبل كاس كنول انتو بدن اقول يهين يا هلكاس واكيس ومد لو كرتو ما كتال war waxa jira waa runtiisa nin buurka laga ogol yahay oo bacaadka laga ogol yahay oo hawdka laga ogol yahay oo banaanka laga ogol yahay oo xataa macal mahmuud ogol yahay intaas waa xil dibaan arti doon yar waa ogol yihiin war xil dibaan arti doon aan arkay isagoo qeyra la ordaya war ord ma macna leh xil dibaan dalax oo birri uu ka orday madaxweyne xaaf wuxuu yiri galmudug xil dibaanada ka soo jeeda dhimaan eed ka gelin arti doon yar ayaa uga jira warnigu waa yar yahay cirweyna soo intaas buurku waa laga ogol yahay baadku waa laga ogol yahay baarteena guur adab laaga kooyay guur walku wiin dambalaan hoos dambala muwaa isin aragaasana warwar ma haysaan dadkii barir ka qaxay intii ka hartay maanta shabaab isku weerayna la yiri waxayna dhahayn magaalada hal qof oo ka qaxi kara male dadkuna waxay u adkaysan waayeen hoobiyaasha ay magaalada ka ridayaan iyo jawaabta ka imaanaysa dawladda war baantaan isgada barir dawladda tiri anaga haysane warwar ma haysiina maanta gobolka bari daaish cirka looga soo dhacaa la yiri war caawinadii mareykanka ma gaartay warbeena sheegaysa bar warka ma haysade waxa ku dagaalamay ciidamada Puntland iyo burca dadka tahriibisa boowe Puntland garan ma sida ahooyadii federaalka war meesha tahriibayaalka lagu duqeyay waa xabsi ku yaala dalka Liibiya Soomaali badanana ku jirtaa la yiri war Cabdisalaam Garaad waa waxa ilaa shala xirnaay war balaayaha amaan lagu soo daayay hadda war war ma haysiin saraakiishi booliska gaar ahaan bacasi hadda waa bacasi waa la wada dalacsi war ma leh bilada lagu dilacsii warnimiyow nimankaas shaqo faylay bahaayna maylan dilay war kuwa ayagoo miino iyo imaamadii isku la xiran yihiin laga furay ayaa hadda kornoyla warnigaas amir iyo korneel ma isku darsaday see laba jago loo siina war war ma haysiide hore waxa loo yiri nin bashaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooni yahe shanki male inay laba shabaab wada shaqeeyaan war war ma haysiina muuse biixi dalka gini ayaa lagu soo dhaweeyay calankii somaliland waa lagu soo dhaweeyay dawladda somaliyana waxaa laga filayaa inay daawad ka gudbido war asugu weynin mar dhow waraaq degdeg ah awad ka iimaaneysay war naga tag Puntland Soomaaliland ma taaway kartay war musabbihi ma taqaanane waa astaanta goonaysu tag war madaxweyne farmaajo ma taqaanide waa astaanta qaranka war kalamaan ma taqaanide waa astaanta kaftanka war adaan qornina waa astaanta murag war qadeeji maxamed diiri waa astaanta nabad iyo nolol war koob america hala arjantiin laga reebay war adraham shakurba waa astaanta mucaarad war general haftar turkudu xirirtay waa eeday war war ma haysan madaxweyne sheekh shariif qodobad waxa uu jeeday oo uga hadlay xaaladda Soomaaliya waxaana ka ogaaday qodobadaas waay arag inuu noqday xaaladda Soomaaliya xogogaal oo raisul wasaare saacid ba madaxweyne sheekh shariif oo agtaagnaa war in dhaqar shaba qayru agtaagnaa maxaa ka sheegay warnimada amirka imaaraadka instagram buu ku gabiyay zawjata lati kaana dakhlat taraqad gurushi ayuu yiri kullayna wuxuu la jeeday mid kamid ah leexaas ay u lahaa oo lacag badan kala fakatay war in la dhaco lacag lagala fakado waa astaahili yaa leexaas u baneeyay
war lacagta u banaysay iimaanka u lahayn laga tag war war ma haysiin ra'iisul wasaare Itoobiya wuxuu yiri toddoba jeeran afganbi ka badbaaday marka sideedad ma badbaadi doona war madaxweyne farmaajo wuxuu hadda qor yiri bajajleen balan baxayse afganbi ee damacsan tahay war abu masuur roo heladiisa waxay dhahayn waligiis ma jiraan haddana waxa la noo sheegay inuu jiran yahay hadii uu dhintana dawladda ayaan ka rabnaa isagoo nool war abu masuur ragii asxaabta u lahay waa taqaar garaadaha la siiyay asiga muxuu biyi war xasan daahir ba waa xiran yahay masaga ka duwan war xasan daahir leef oo soo galay abu masuur juqdiisa ba la way war taleefan smartphone ma loo geeyay abu masuur war yaa dad maranaa tiin telefoon ba looma ogolay naga tagay wariyaa wariyaa laga jo war xishooda wariyaa wariyaa xishooda hel wariyaa ninka hel hel bidka naga taga nabad la haydin yeele naga tag madaxa ku socoy